الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربا إن إذن لو ذاقو وحيالي كسو كورني كوفيد 19 ودن كينا أفر لباطن كيسا عدود وقدن بيي حالة ده اللي تردو ذو حي قاري ساتو الدباطن إيه الساقال وحن رقأ لحذن إيه اللبو وحن دومرأة تدبي طبن نمبر ده اسميش إيه كل جوغان سوماليا بنادر وحاد جوجا صدّن يسديت حالة ذهان إن شاء الله أفرلاتك ساعة ودم بيا لجهله جبلان لبعتن يلبو ساوث ويست كو يتبان بنتلان سديت مركضات كلجهله دقدو ده دام فيرن أنت أقول لحيس يبقول لي ده كير لبعتن سنة وحين قنيس بقول كي بس سدح لبعتن إلا يصدّن يسجعل وحاقول لحية دقدو ده وحي قارن تدباتن يشن بقول كيبا أفرتن إلا يو كنتون يساقال يغان تردو ده وحي قاريسا يعني بقول لي دي لبي التوبن لحذن سنو يو انت كوينو وحي نقونيسا بقول كيبا التوبن تردو قود داتك لغه لي ودن كين كورونا فيروس بوستيف وحي اسوغو تغيسا سيديد بقول يصدون يشن dhimashada waxaa ku soo korortay 3 qofood ilaahay ha u naxariisto jannada ha ka waraabiyo sabar iyo iman ka sii intee dhimatay tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tageysaa 38 waxaa laga waayay viruska jirkooda ama ka bogsaday cudurka 14 qofood tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 75 sida loo jeedo nambaradi dan fiirno mogadish ee gobolka banaadir iyo gobolada kale waa sii kordhaysa waxay u sii kordhaysa waliba si aan caadi ahayn hadii la fiiriyo taas micneeda waxa waaye waxa jira dad kale oo ka badan oo aanan wali la arkin ama aanan soo sheegin soo raadsan adeeg caafimaad waxaan kula talinaynaa qof allaale qofkii cudurka calaamadiisa isku arka ama isaga shakiya inuu tago xarumaha caafimaadka ugu dhow inuu wacdo nambarkii loogu talagalay gobolada dhan nambar raajira loogu talagalay oo free ah inuu wacdo inuu warsado yacni kaalmo caafimaad iyo waano inuu qofka isqariya waxay keenaysaa in asagana cudurka kaligiis uu yacni uusan raadsan oo ku sii xanuunsado inuu u gudbiyo dadka u dhow cudurkan ma aha cudur la qarsado waa wax ilaahay naga haya la daaweyn yacni laga hortegi karo waa wax qofka lagu kaalmayn karo inuu ka bogsoodo ha u gudbinin qofka aad jeceshahay ha u qarinin cudurka haddii aad adiga isku ogtahay ha u qarinin qofka aad jeceshahay ama kula nool ama familkaada ama saaxiibada ama bulshada inteeda kale waxaa ku saaran waajib qof kasta anaga naga mid ah waxaa saaran waajib inuu isagana iska dhowro una tura dadka kale lacalla haddii aad calaamadihii isku aragto isxakamee guriga qol isku xakamee ha la falgelin dadka ha qaadsiinin raadso kaalmo caafimaad waxaad walwal ugu jiraa dadka waaweyn da'da ah ama dadka cudurrada raaga qaba chronic diseaseska oo iyadana aan adkaysi badan sida dadka dhallinyarada u lahayn saad arkaysaan tirada ugu badan waxa waaye dadka da'dooda ay dhallinyarta ilaa 40 jir fadlan waxaan idinku waaninaynaa idinka codsanaynaa inaad taxadirtaan cudurkan waa cudur faafa mararka qaarkood jeermis jirkaada ku jira viruski oo aadan calaamada lahayn ayaa jira iska ilaali afka xiro markaad banaanka aadaysid gacmaha si fiican u dhaqo nadaafada guud si fiican ugu taxadir banaanka haddii aad ka maarantidna bixida ha yaraato meelaha ciriiriga ah hatagin waxaa la fasaxay iskuulladii waa la fasaxay jaamacadihii shaqooyinka waa laga joogaa inta badan waxaa lagu shaqeeyaa haddaysan ahayn shaqo aada muhiim u ah goobtaas uga ah guriga laga shaqeeya fadlan aan ku wada dadaalno hal qof ama laba qof ma saarna waajibka dowladda keliya ma saarna laakiin qof kasta oo soomaaliyu saaran yahay waajibka inuu asna iska dhowro qofka walaalkiisii bulshada inta kale uu ka dhowro ilaahana garab geli doono insha allahu tacaala waa ducaysanaynaa laakiin xakamaynta iyo isdhowridda qof walba asagay ka bilaabataa asagay ku dhabaataa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu